الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، ولا ليال سادريميسين خطبتين وحي كور رميسي jariimooyinka iyo dambiyada bani aadamku uu galo kuwa ugu sii daran oo dulmiga, gardarrada iyo xaqdarrada iyo xadgudubka. saddex nuqdadood ayaynu midba wax yar ka odhan. ta u horraysaa waxa weeye altaxdiiru min adulm. sharcigeennu siduu uga digay waxaa la yidhaha gardarrada iyo dulmiga, iyo talabaada cawaaqibuhu lwakiima, gardarradaa iyadoo cidhibxumad ay leedahay, iyo ta saddexaad oo ah towbad deg deg looga toobad keenaa inay waajib tahay qofku intaanu dhiman. ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu caddeeyey waxa la yidhaahdo dulmiga inuu ilaahay ka warhayo qofka daalimku u ogyahay. haddii dadku aanay arkaynin ama qofkaasi uu isleeyahay cidi kuma eegaysa, ishii ilaahayba haysta. ilaahay baa daba taagan subxaanahu wa tacaala. si cajiibuu ilaahay u soo bandhigo wuxuu yidhi isagoo qof walba la hadlaya, nebiguna kow ka yahay: walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. ha u malaynin inuu ilaahay ka war laayahay qofka daalimkaee xadgudbaya. wuxuu ilaahay u dibdhigayaa abaalkooda u weyn maalin indhuhuna isbedeli doonaan, qalbiga iyo indhaha iyo jidhkao dham isbedeli doona naxdinta hayse daraaddeed. wuxuu ilaahay qur-aanka ku caddeeyey waxaa la yidhaahdo dulmiga iyo gardarradu inuu yahay sababu kharaabi alcibaadi waalbilaad. dal iyo dadba waxa horumarka ka qaada ee baabi'iya, ee hamiga iyo horumarka iyo higsigaba lumiya. ilaahay baa wuxu uhi fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. fatilka taa arkaysaan buu ilahay waxaasoo ilaahay uu adduunyada ka halaagay, guryahoodii waa kuwaa baaba'ay, gardarro ay galeen baana lagu halaagay. marka meesha dulmigu yaallo, dal iyo dad iyo duunya wax horumaraaba ma jiro. waa asbaabaha halaagga ummadaha. waxa saddexaad oo daliilku inoo sheegaya sida xadiisulqudsiga ku sugan, dulmiga ilaahay wuu diiday, xataa naftiisu u diiday. dadku u fasaxaya waayo: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. haysdulmiina, haisku xadgudbina, anigaan dulmiga iska xaaraantinimeey baa ilaahay ui. hadda waa addoomihiis, cid walibana waxay leedahay hadday baabi'isa iyo hadday dayso laguma qabsado. waayo isaga addoommaha abuuray. iminka haddaad alaab leedaho aad ama iibiso ama xaraashto ama kala furfurto ama saad doonayso u gasho, dee cidina kugu qabsan mayso, waxbuu dulmiyey la odhan maayo. haddana ilaahay cid aan gefgelin inuu ciqaabo taasuu dulmi ka dhigay. marka anigaan cid dulmiine idinkuna haysdulmiina baa ilaahay subxaana wa tacaala. dulmigu waa saddex nooc. mid waxa weeye addoonka oo naftiisa ku dulmiyo ku xadgudba. dulmigu naftiisa ka galana waxa ugu daran gaalnimada. gaalnimadaas way aayatinaysaa insaanka adduun iyo aakhiraba. aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun. hanuun ma yaallo, nabadgelyana ma taallo mar haddii dulmi jiro oo ah gaalnimadii, siduu nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. waxaa iyada toobad uu yeelan qofku ilaahay uu ka dhaafi karaa ama taxta almashiya ku sugan hadduu dembiye kala galo gaalnimada ka sugan ka mid ah. hadduu ilaahay doonana wuu ciqaabi, haddii uu doonana wuu ka dhaafi aakhiro. dulmiga labaad waxa weeye ka addoommuhu dhexdooda ay galayaan, aynu isku xadgudbayno. nafta, maalka, sharafta aynu iskaga xadgudbayno. ilaahay qur-aanku ku xaaraantinimay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. nebigu calayhi salaatu wasalaam sagootigii ugu dambeeyey ummadda islaamka sagootigaya sanadii 10aad arrintuu isdul taagay ugu adkay dulmigaas ahayd: ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. muqadasaadku ku jiraa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda iyo xurumaadka
iyo karaamaadka ay leeyihiin dadka muslimiinta sharaftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda waa lama taabtaan muqadasaadkay ku jiraan waxay la mid yihiin bishan iyo maalintan iyo xaramkan saasuu isugu shabahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ha isku xadgudbina qofka yaan naftiisa la dilin yaan xoolihiisa la qaadin yaan sharaftiisa meel laga dhicin waa dardaarankii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa arrin ay waajibtay qofku inuu ka fogaado daliilkuna sidaa uga digay marka saddexaad waxa weeye dulmiga caalamiga ah adulmu alcaalam oo adduunyada si calani ah oo muuqata dadka dhexdooda loogu muujisto waa min aqbaxi dulumaat dulmiga kuwayaalaha u fool xun buu ka mid yahay ama gaalaha la dulmiyayo ama muslimiin ha la dulmiyayo sidaynu maanta arkayno dadka ugu dhib badan ee dulmiga ugu badani ku socda waa muslimiinta meelay joogaanba waxaa kowkaa walaalihii filistiin oo yahuuddu dalkoodiina qaateen dadkoodiina baabiinayaan caalamkoodna midna daawanayo kuwii ugu dhowaa ee jaarkooda ahaa ee ehelkooda ahaabaa daawanaya oo ay leeyihin iska qaataan dee kole dee ka xoog bateen waa arrin la sallimayoo aada moodo in la ictiraafo la ogolaaday caalamiyan intii diidanaydna la dhagaysan waayo waxaa ka mid a dulmigaa maanta eeraan lagu hayo maxaa lagu haystaa ee quwadaha duqaynaya ay ku haystaan maxaad awood u yeelanaysa maxaad u jiraysaabaa lagu haystaa waxaa ka mid a dulmiga lagu hayo walaalaha muslimiinta ee china igoorka nimanka la yidhaahdo waa maxaabiis waa ummado dhan oo malaayiin gaadhaya oo la yidhi nolosha uma qalantaan masaajida kuma tukan kartaan ma cibaadaysan kartaan maxaabiis iyagoo ah ayaa la leeyahay maskaxdooda la maydhayaa oo iimaankii iyo shahaadada laga maydhayaa sida maxaabiista u noolyihiinoo lagu hayaa waxaa ka mid ah boorma meesha yara la jaarka bangaladesh dadka baddaa lagu daadinaya iyadoo caalamku uu arkayo waxaa ka mid a ummado aada iyo aada u fara badan oo runtii lagu xadgudbayo marka taa la iska qaaban waayo caalamkuna qolo waliba nidaamkii qaabadiiyo kayntaa bilaabmaya kii xoog badan ayaa markaa rugtiiyo reerka u hadhaya dulmiga waxaa ka mid ahoo saddexaad dulmu lwullaati liraciyatihim waa dulmiyada aada u sii foosha xun madaxdoo shucuubtooda dulmiya oo wuxuu ku sii foolxun yahay raadkiisa aada u badan sida kaa caalamiga uu badan yahay u khatar badan yahay madaxdu inay shucuubtooda dulmiyaana mid aada u sii foolxun weeye oo raadkiisa aada u badanoo guri walba gaadhaya marka dadkii mas-uuliyiinta ahaa ay xadgudubka iyo dulmiga iyo gardarrada sameeyaan waxa labaada uu kusii khatar badan yahay waa la isku dayanayaa annaasu calaa diini muluukin baa laya dadku waxay had iyo jeer ku dhaqmayaan madaxdooda dhaqankooday raacayaan marka haddii madaxdu caadiliin cadaaladiiba ayay matalayaan ay isu taagayaan hadday madaxdu daalimiin noqdaanoo ka u sarreeyaa daalim noqdo waashmaankuna filimkiisu matalayaa isba uu qaatay adigoo qaada isba uu kharibay adiguna kharib markaa isku dayashadaa wixii xumaa la iskaga dayanayo taasuu kusii khatar badan yahay sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam aada uga digay axaadiidta saxiixa ah xadiidkii saxiixayn ku sugnaa nebigu waxa uu leeyahy maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyati ilaa xarama allahu calayhi aljanna ma jiro addoon ilaahay ummad madaxu uga dhigay maalintuu dhimanayana dhimanaya isagoo qish iyo khiyaamo iyo boob iyo xadgudub sameeyey ilaa hadday dhacdo xarama allaahu calayhi aljanna ilaahay jannadu xaaraan ka dhiga inuu galo jannadu waa ka xaaraan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ishtaraa aakhiratahu bidunyaa xaaraan buu ku iibsaday xalaashii ilaahay uu ku casuumi lahaa ee u diyaariyey waxa labaad xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee imaam muslim saxiixiisa ku sugan nebigu waxa uu leeyahy man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an ilaahay ummadayda arrimahooda wax ka mida cidda madax ka noqota fashaqa calayhim ee iyaga dhiba ee kulayl iyo kadeed ugu madax noqda fashquq calayhi ilaahay u ka aduguna dhib marka qofkaasi waa halaagan yahay habaar nebi buu qabaa cidda habaar nebid qabtaana waa taa jannadii weydi muxuu tarayaa markaa qofkaasi wixii uu boobee uu qaatay aakhirana waa ku ciqaaban yahay adduunkana waa ku ceebaysan yahay
caruurtiisina waa calaflaan cudurro badan oo ka qaadayana waynu aragnay marka islaamku ma yaqaan ma yusamma bisaariq almuhtarim almahrus wala saariq almuhari almadrud intuu galaba loo kala qaado islaamku ma yaqaano tuug uu ciidamadu ilaalinayaan oo sharcigu aan waxba ka qaadi karaynin oo madaxa oo kaantida boobaya waa saariqi wixii uu waaweynaa qaatay oo isagii la ilaalinayo iyo saariq yaro in yar intuu qaatay la isugu wada tagayo oo la soo xidhayo la leeyahay waa tuug oo waxa soo xaday marna waa la cafiyayaa marka islaamku kaama yaqaan labadaba waa tuug kanaana sii weyn waana ka nabigu eedeeyay calayhi salaatu wasalaam idan marka waxa halka ka muuqanaya inta ummadda dulmiga noocaas ee saddexda qaybood ay jiraan halaag ayaa xaasula horumarna jiri maayo caaqibadiisa markaynu soo noqonnay iyo cidhib xumada uu dulmigu leeyahay waxyaabaa dadku ay ku sii lugo-aan waxa ka mida ilaahan hore wax uga qabanin subxaana wa tacaala oo nebigu wuxuu leeyahy in allaha la yumli lidaalim qofka daalimkaa ilaahay wuu kaadiya xataa idaa akhadahu lam yuflitu markuu qabto laakiin araxdu ka jabiyaa waa loo kaadinaya dadku ay idhahdaan ma kalaa khaldan haddaa ilaahay muxuu wax uga qaban waaye intaasoo sano ayuu joogaa intaasoo waxbuu sameeyey muxuu ilaahay wax uga qaban waaye isagaaba hagaagsanay marka ilaahay uu qabto dhanna uma nuuxsanayo aayaddan uu nebigu soo daliishaday calayhi salaatu wasalaam wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid markuu ilaahay ummad qabto aad bay u adag tahay baa ilaahay dhanna uma nuuxsadaan caaqibadiisa waxaa ka mid ah cuqubo soo degdegta rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu inoogu sheegay xadiida waxa uu leeyahy maa min danbin axraa an yucajila allahu tabaaraka wa tacaala alcuqubati lisaaxibihi fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim ma jiro dembi uu ka soo degdeg badan yahay adduunyada cuqubadu ilaahay ugu talagalay iyadoo tii aakhirana u dambayso gardarradii iyo qaraabagoysnimada qaraabagoysnimadiina waa gardarow waxaa dulmiga laydhaa qaraabada lagula kaco ama ummadda lagula kaco cuqubuu leeyahy soo degdegta buu nebiguna leeyahy calayhi salaatu wasalaam tii aakhirana waa halkeedi cuqubadaa dadku way ka markhaati kacayaanoo ceebtaa kow ka ah cudurradu ilaahay ku sallidayo ciddii hantida qaadata ummadda ama shakhsiyaadka dadku way ka markhaati kacayaan waxaa leeyahay hebel waxaa wuu eeday isagu waxaasuu kala kulmay carruurtiisa waxaa kala kulantay foolxumooyinka iyo fadeexadahaasaa ku dhacay waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waa cuqubooyinka adduunyada soo degdegay sidaa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam waxa sidoo kale ah dacwatu lmadluumi cala aldaalimi mustajaaba xadiidkaa saxiixa baa tilmaamaya qofkii la dulmiyey isaguna halkan uu habaar la soo fadhiyaa hadduu kii seexday oo uu raaxaysanayo wardiguu soo hayaa isaguna kii la dulmiyey habeen iyo maalinba ilaahay hebel waxaa ku samee ilaahay heblaaya waxaa ku samee hadduu dad badan dulmiyeyna dadkii oo dhan way soo habaaraya ilaahayna wuu jawaabaya wuxuu leeyahy wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin waan isku dhaarto awoodaydiiyo weynaanteydaan ku dhaartee muddo kadib ahaatee walla waan kuu helin doonaa waa waxaynu nidhaahnaa nabsiga hebel isagaa dadkaa dulmiyi jiray kadibna iyagaa ka sarreeyey oo nabsigii baa qabtay aakhirana wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkaasi inuu caydhoobayo intaynaan taa dhaafin ducadaas qisooyin fara badan baa jira oo cid la dulmiyey habaarkoodii degdeg loo aqbalay waxaa ka mid ahaa asxaabta qaybtii alcasharatu almubashariin la odhan jiray biljanna almubasharuuna biljanna tobankii jannada loogu bushaareeyey waxaa ka mid ahaa sacad iyo saciid sacd ibnu abi waqaas iyo saciid ibnu zayd waxay ka mid ahayn taariikhda dadkii ku galay intoo la dulmiyey inay adkaysan kari waayeen ay habaar geysteenoo hore loo arkay reer ciraaq reer kuufa madax buu ahaa sacd ibnu abi waqaas madaxdii ciraaq dhistay hagaajisay xoraysay buu ka mid ahaa way iska dhib badnaan jireen dad ka mida reer ciraaq reer kuufa ka soo cabdo waxay idhaahdeen cadaaladna naguma maamulo salaadana saani uma tukiyo waa qayb ka mida dadkao dhan maaha weliba nin odayahoo markaa loo arkayay dadkii meesha acyaanta ka ahaabaa warkaa sheegay beenta ah wakhtigii cumar ibnu khadaab bay ahayd cumar waa casilay dad xaqiiqa raadisa buu u diray ninkaasi warkii uu ku soo aruuray iyo tiradaa yaro kooban ee beenta ka sheegay sacad ninkii uu habaara wuxuu ihi ilaahow ninkaa indhatir da'diisana weynee
faqrigana ilaahu faqri badan iyo fitna badanna ku sallid buun faqri badan iyo fitna badan iyo indhalaan ilaahu intaba ku sallid waa arrintii habaarkii oo sidiisiiya baa la arkay markuu weynaado weyn-dhabeelay faqiir buu noqday wuu fitnoobo ninkii ka warramaya wuxuu leeyahy waxaan arkay isagoo hablaha yaryar suuqa eryanaya foolxumo halkaa ka gaadhay saciid ibnu zayd radia allaahu canhu ruux dumar ay jaar ahaayeen wakhtigii marwaan ilmuxakam uu ummadda xukumayey ruuxii dumarka ahayd baa waxay tidhi beertayda qayb ka mid ah ayaa uu qaatay ilaan dadka had iyo jeer isticmaalo waxaan dulmiga la idhaahdo ku qabsa ku qadi maysid saddex arrimood bay u arkaan inuu istaraatiiji yahay marka waaqica adeegto waxay ku leeyihin qofkaasi hadduu xishoonayo waxna haysto mashquulsan yahayna aad baa loo qabsan karaa waayo xishoodkiisuu iibsanayaa mashquulkiisuu iibsanayaa hadduu xelayana waxbaynu ka qaadi karaynaa qofkaan saddexdaa midnaba lahayn haynagu taabanina waxba ka macaashi mayna bay kuleeyihin marka xishoodkiisii bay doontay inay ka macaashto ka faa'idaystay ku dulmido beerteedii buu qayb ku darsaday bay titiisa markii la isashkateeyeyna waxa uu sheegay xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam anigoo nebiga maqlay isagoo xadiidkaa ka warramaya dulmiga dhulka anigoo soo wariyey baan ka qaadan karaa buuhi ma suuragalaha markii ay ka hadhi weyday wuu daayey laakiin habaar buu ka daba tuuray oo wuxuu yidhi ilaahayow ruuxaa dumarka ah halaageeda beertaa ka dhig ceel ka qodan bay ku dhacday halkiiba xabaal looga dhigay intay indhabeeshay ilaahu indhala-aanna ku sallid buu yidhi halkaana ku halaag labadiiba way ku dhaceen almuhim taa waxaynu uga jeednaa dad badan oo habaar la soo taagan waa waxa dalka iyo dadku ay la horumari laayihiin oo itaaliya awood waaye kadibna maciinsaday inay habaar geystaan waxa intaasoo dhan ka dambeeya siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam caydhnimadii aakhiro maxaa u taqaanaan buuhi qofka mufliskii caydha la idhaahdo adduunyada waxaan u naqaanaa bayna qofkaan dee waxba haynin kaasi maaha caydhe wuu soo kaban karaa waa loo goyn karaa waa la siin karaa kaasi caydh maaha waxa caydha buuhi qof aakhiro yimi isagoo soom badan sadaqo badan khayr badan sida markii la xisaabiyeyna dadkii baa kuyuu soo galay malafyadii iyo faylashii la furay dulmigiisii baa batay kan wuu dilay kan wuu caayay kan wuu dhacay kan wuu waxa soo batay dadkii madluumiinta ahaa marka wixiisii oo dhan kuwaasaa lagu wareejiyey haddii markaa weli uu sii baaqi yahay dulmigii uu geystay dadka dembigoodii baa isaga lagu soo dulgurayaa halkaasuu qofkii akownkiisa uu buuxay ee kaydkiisa uu badnaa halkaasuu naar ku galaya kaasaa muflis la yidhaha buuhi caydha dhabtaahi waa kaa siduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam xalku muxuu noqonayaa xalku waxa weeye towbadaba towbadaan isyeelyeelahayn towbad aanu qofku warwaree ku daraynine dhaba oo shuruuddeedii oofsato kow ay ka tahay alkhuruuju min haadihi almadaalim qofku inuu dulmigaa ka baxo hadduu dadweynaha wax ka qaatay ha u celiyo haddii uu shaksi wax ka qaatay ha u celiyo ama shaksigaa ha yidhaahday cafi haddii uu mid dhintay ahaa warafadiisii iyo dhexlayaashiisii ha la xidhiidho ha u bandhigo ha yidhaahdo waxaasaan qabay waxaasaan qaatay miyaa iga cafiyeysaan waan ka cudurdaaranaya waan idinka raalligelinayaa ha isbaraxo sidaasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inagula taliyay markii uhi man kaana lahu madlamatun liaxadin min cirdin aw shay falyataxallalhu lyowm qabla an laa yakuuna lahu diinaarun walaa dirham qofkii cid wax ka dulmiyey maanta ha xalaaloobo intaanu adduunyada intaanu aakhiro caydhoobin ee aanu waayin wixii wax iskaga bixin lahaa saasuu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam markaa towbaddu shuruudahay leedahay bay ka mid tahay qofku inuu waxaan go-aansado inuu aanu dib ugu noqon gacantana uu ka qaado kana murugaysan yahay hadduu ku faraxsan yahay xaaraanta magacyo wanaagsan u bixinayo ama boodhka ku qoranayo wax wanaagsan istaxalla bilxaraam xaaraantii buu xalaashaday macnaheedu waxa weye inuu ku gaaloobay qofku hadduu dembiga xalaashado iyada waabuu ku gaaloobayaaba boobkii iyo laaluushkii iyo khiyaamadii wuxuu buu leeyahay xirfad bay ahayd intaasaan xasiliyey uu xalaashado taasi waa arrin kaleba wuu ku gaaloobayaa qofku markaa kolkuu ka murugaysan yahay go-aansado waxaan inaanu dib ugu noqonin gacanta ka qaado dadka waxoodii u celiyo weliba wakhtigeedii la marayo wakhti waxaa jira aan toobadda la aqbalayn siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dee markay baasho halkaa soo gaadho nin weyni wadkii waa yaqaanaa wakhtiyadaa
lama aqbalaya buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam towbadda marka xalku waxa weeyaan qof waliba uu isgaranayaa wixii u dhacay naftiisa inuu been u sheego maaha